xilibaan maxamed jaamaca koodbuur ahna gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada somaliland mudane axmed diiriye torno wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland waxa ay xadhiga ka jareen balliga maxamed daa'uud oo ka tirsan degmada sabawanaaga waxaana munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan seer saraalow soo agaasimay oo halkaasi ka qabsoontay ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii gacanta ku haysay balligaasi wixii ballig uu nala soo maray intuu marti nala soo maray iyo intuu dhibaato nala soo maray cafun waxaan ka tegay shirkadda herar ee balligiiba dhistay ayaanan xusin iyadoo si gaaran u salaamayaa sida quruxda badan ee ay u soo dhistay balliga aynugala soo shaqaystay aad baan ugu mahad celinayaa kolley balliga saddexdaa qaybood baa iska kaashaday maxamed daa'uud iyo gaaroodi iyo dowladda balligan waxaa muxuu ahaayey naga haystay markii hore magaaladan dhowaan baa la degay biyo la-aan baa naga haystay biyo la-aantuna waxa weeyaan waa waxa qura ee ugu muhiimsan meesha biyihii maanta alxamdulilaah waanu helnay ilaahay baa mahad leh iyo inta ka soo qayb gashay ee haybsha dee noo fulisay ugu horeeyo wasiirka biyaha iyo muxuu ahaaye ururka gaaroodi iyo qolooyinka aan soo tilmaamay balligan maalintii la asaasiyey anigu qurbahan joogay 2017 bay ahayd qaadhaankii ugu horeeyey qurbajooga ayaa soo ururiyey lacag fara badan oo ilaa $20,000 gaadhaysa ayaan filayaa inay ahayd intii anigu aan ogaa oo weliba guddida lacagta soo gurtay aan ku jiray dadka lacagtaa soo ururiyey dumar bay u badnaayeen dar ilaahay u bixiyey iyo waalidkood inay ula baxaan biyaha intaa kadib waxa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland maalintii hawshan hallabuurkeeda la samaynayay waxaa ii yimi yuusuf iyo rag uu ku jiro oo lacag soo ururiyey oo yidhi waxaanu doonaynaa inaan balliga daa'uud aanu wax ka qabdhaam ka qodno dowladda iyo wasaaradda biyuhuna nagala qayb qaadato waxaan ku ihi maalintaa lacag maxaa haysaan yuusuf maalintaa waxaa ii sheegay wuxuu ihi lacag $30,000 ayaanu hadda waqtigaa gacanta ku hayna dhaamkana imika qiimahan ku kacay qiimo ka hooseeyey baa markaa qiimaha aanu haynay awaha waxaanu ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inta ka dhiban dhaamkaas inay wasaaradda biyuhu ay dhammaystiri doonto ballanqaadna runtii waanu samaynay nasiib darro waqhtigaasoo ahaa sanadaba yaqadii miisaaniyaddiina markaas ay sii baxaysay waxaan ku nihi sanadka ku-xiga ayaanu miisaaniyadda ku daraynaa shaqadana intaa ku sii bilaaba hawshaana cid runtii u xil saara markaa shirkaddii fulisay markaa deegaan ahaan malaa caalami cabdirasaaq waa oon markaa xildhibaan ahayn oo kontaraktor ahaa ayaa hawshaa dadka deegaanku ay ku wareejiyeen oo hawshaa qandaraaska ay ku wareejiyeen lacagta intii soo hadhay markii dhaamku isbabadelaad ku yimi oo gaadhaysa $70,000 ayaa ay dowladdu iyaduna shirkad la yidhaahdo si shuruucda iyo sharciga loo waafajiyo caalami la yidhaahdo ayay qandaraaska ku wareejisay maanta cashar baa halkan laga baranayaa qof kasta oo reer somaliland oo daawan doona ama maanta halkan joogana runtii dhiirigelin bay u tahay shacab baa markii hore siday ku soo unkantay ama ku soo aas-aasantay oo dhaamkani ku yimid marka hore waxay ahayd shacab isku tegey oo wax isku geeyey nin ciidagelo dhex jooga inaan hadal aanu u harayba aanay jirin kaftan weeyaan runtii waxa ii muuqda uun inaan sheego mudnaanta iyo siyaasadda dowladda ay ka leedahay biyaha ugu dambeyntii waxa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xildhibaan maxamed jaamac koodbuur iyo wasiirka waxbarashada somaliland mudane axmed diiriye torno waxaanay ka hadleen muhiimadda uu balligani u leeyahay dadka deegaankaasi
كل الدولة دوادا مانتين عاد بعدو مهد عليسين كم النوانا هاي كل كل إخوة هذا مانتين ما دام أنا هاي كله هي الوكيل هذا واحد لكن مهم إن تفهمتن واحد نوت دورتين وبعد كل تجنيدين أو أنت هسه سنو لبدي كوريا فريتون كي وانا مشرح نقضي أنت هسه ديوان قلينا يا داري أنت هسه شربان دت يدو عباري داعسة أنا هود كقصو كورنا يجو أتكلم حيس ديف تسارن يدروف تسارن نكايم كجيل وتعي إن يمكن له هلاي أو كلام بهاين إن سبب تمركا وحاسو إف ده هما تايم أما تعبه نو جلسين وحوي يعني إننا ندين شقينه إننا ندينك يدين شقينه حق يدين كم مكان يدين تونه وحد كلوت فانتان هدو سيريا هاي يهدو عاصمية هاي يهدو شقالة هو صاد الدولة دي هاي يهدو مدحوينة هاي إنه شقالة يدين هاي تذكر دام كان كقريب قاتي كميت بانها حسين صاف شريح لبان حسين أبابل كده كوباد تذكر بلابي بانه هنا قربا كبلا كبلابي مركز جارو دي لقي ما تو جارو دي ما نوجين يجاهو شودي بلابي لكن اسمان وجين أنا قلنا دين عيجان كبلاونا تاو حكين تنا وحيدون باهيد الدجان ككشرت إيه جابسكا مركز كشرت إيه حكومة تا أول مودو باهيدا هل كانوا كلية ماها هل كان إلا بري ويكشرت أبيال عنتو وحوالوس السمائي لكن وحكو فلانا ما مركا عنو دادال كانو كاني لعاكتي لغو سو حريي قربه كليا وحسين ساو شغي دوري لاتن بهايد قدانا باشا محمد داود وحي كور رسي دوري يطفن انتا سار دوري يصوتونا مكولي مركا انتي اغا سيموه نو شغي هاي دوري يصوت دماء كي محقا ان ديغانكا وحاكو توسيسا ان محمد داود وكلي دوري صدّم كا أيجو كانن كارودينا وحي أي سو كانن أفرتم بان فيلا ياينا هيد إن حساب تاسو مركب حكو توسع ساين ودك الدلالين دق عبارةها وسارت وحبرش ذا يعدي كله هيدا هاي الله شقيا أي جور مذو في دين تطبعتني يا أفر سكول أو كم إذا اللح بقولي تطبيع لعتك سكول يكون يالله نقول كم ييجا إن وحي سامين تاسي أي سامي سي هذا جرب تكاد الله فين أي سامي رسا كوريا تطبعتن كونوا أرضي وحبرشدو أمي كمان خي مال أبار سامي سي بيل لجوايو بعد لجوايو ده هو جورة ينتظر ده بعدين بركي جورة عند عروتينا ولا لك الجورة إن كستوا عن وضد برامج لدوني ينتظر كجورة يسأله وحبرشدو أنا يقول كرجوين إن تابلا ده حلو برا إيمان عثمان على التلفزيون كاريال هرجيسا dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna la fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayo adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed